wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa sarkaal sare oo ka tirsan yahuudda ayaa lagu dilay iska hor imaad dhex maray iyaga iyo xisbullah masar oo furtay xadka u dhexeeya ayaga iyo kasa islamarkaasina gargaarkii ugu horreeyey ayaa magaalada qasa aaday aan ku horreeyay ciidamada yahuudda ayaa ku dhawaaqay sabdidii in sarkaal kayd ahi lagu dilay saddex kalena lagu dhaawacay intii uu socday israsaaseyn shalay oo jimco ahaed oo ay la galeen dagaalyahanada xisbullah ee lubnaan ee ku sugan xadka labada dal wargeyska anodol ayaa sheegay in subaxnimadii sabdida ay ciidamada ogolaadeen in la baahiyo warka ku saabsan dilka sargaalka sare oo lagu magacaabi jiray cumar beelo oo labiy labaatan sane jir ahi waxaana uu intaa ku daray in iska hor imaadka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo yahuud ahi wakaalada wararka ee lubnaan ayaa sheegtay in xisbullah ay bartilmaameysatay ciidamada lugta ee yahuudda meel ku dhow xerada burnet iyadoo sheegtay inay xaqiijisay khasaaraha dhimasho iyo mid ka dhaawacba ah waryaha aljaseira ee gobolka galiil ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada yahuudda ay xalay soo rideen dhowr gantaal socodna kusoo tallaabeen xadka lubnaan waxaana ciidanka yahuudda ee dagaalka kula jiro xisbullah ay digniin u direen dadka ku nool golan iyo galiil oo ugu yaraan ay hal mar halkaasi socod ku soo mareen ciidamada yuhuudda ayaa bayaan ay soo saareen subaxnimadii sabdida ku dhawaaqay in ay weerareen dhowr bartilmaameed oo militariga xisbullah ay leeyihiin oo ku yaalo gudaha dhulka lubnaan oo ay ku jiraan uruurinta howlgallada iyo kaabayaasha dhaqaalaha taasoo jawaab u ah gantaalada lidka taangiyada iyo gantaalada laga soo rido dhulka yuhuudda xalay ayaa halkaasi laga soo riday gantaalo culus war-saxaafadeedka ayaa lagu <laughs> xusay in bartilmaameedyada la weeraray ay kamid yihiin xarumo ciidan oo xiriir ahi oo ay xisbullah u adeegsan jirtay inay ku daboolaan baahiyaha dhaqanka shaqada iyo kaabayaasha dhaqaalaha xadka koonfureed ee lubnaan ayaa laga dareemayaa xiisatan iyo markii uu bilowday howlgalka daadadka laqsa todobadii oktobar markaasoo xisbullah ay ku dhawaaqday in ay dileen tiro kamid ahi dagaalyahanno taas oo ka dhalatay duqaynta iyo howlgalada militari ee yahuudda iyadoo ciidanka xoogga dalka yuhuudda ay ku dhawaaqeen tiro dhimasho ka mid ahi askarteeda oo ka dhalatay iska hor imaadyada hubaysan iyo duqaynta xooggan oo ay soo ridayaan ururka xisbullah si kastaba ha ahaatee yahuudda ayaa qiratay sargaalkaasi sare in laga dilay dhinaca kale waxaa la furay xadka u dhexeeya masar io khasa isla markaasina gargaarkii bini-aadinimo ayaa la gaarsiinayaa magaalada khasa wariyeyaasha halkaasi ku sugan ayaa sheegay in la furay xadka rafax waxaana durbaba bilowday gaadiidka xamuulka qaada ee sida gargaarka in ay galaan magaalada khasa kuwaas oo ka yimid xadka masar maanta kolonyadii ugu horreysay ee gargaar bini-aadinimo ah ayaa galay khasatan iyo markii uu dagaal ka bilowday waxayna isugu jiraan labaatan baabuur oo ay ku raran yihiin daawooyin iyo cuntooyin kooban iyadoo hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee u n k dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamas ayaa ku baaqay in si joogto ahi loo furo isgoyskaasi iyadoo la eegayo diyaar garowga loogu jiro in dhaawacyada loo qaado dalka dibadiisa islamarkaasina la keeno gargaarka lasoo mariyo qaramada midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah xamas waxa ay tix gelinaysaa in hadalka ah in labaatan baabuur oo gargaar ah la keeno koonfurta marinka kasa in ay ahayd iskuday maraykanka iyo isra'il ay ku doonayeen in ay dambas kaga tuuraan indhaha iyo in ay ku kayaameeyaan ra'yiga dadweynaha iyaga oo xalinaya masiibada bini'aadinimo ee gasa waxay carabka ku adkaysay in marinka kasa uu u baahan yahay sahay caafimaad oo aad u badan iyo cunto iyo in ku dhow shan boqol oo baabuur ay soo galayeen marinka kasa maalin kasta taas oo ka hoosaysa inta caadiga ah ee looga baahan yahay godoominta yuhuudda dhanka kale xoghayaha guud ee hindisaha qaranka falastiiniinta mustafa ayaa sheegay in marinka kasa uu u baahan yahay toddoba kun oo baabuur wuxuuna intaasi ku daray maxay labaatan baabuur u qaban doontaa marinka kasa oo u baahan shan boqol oo baabuur maalin kasta iyadoo khasaaraha hadda jira cuntada daawada iyo korontada tan iyo toddobadii oktoobar gebi ahaanba la jaray waxa keliya oo dabooli kara ugu yaraan toddoba kun oo baabuur oo gargaar ahi ayuu yidhi dhankiisa isku duwaha arimaha bini-aadinimada ee qaramada midoobay martin ayaa carabka ku adkeeyey in kolonyadani aysan noqon kuwii ugu dambeeyey wuxuuna ku baaqay in loo baahan yahay in dadka gasa lagu gaarsiiyo sahayda aasaasiga ah ee cuntada biyaha daawooyinka iyo shidaalka si nabad waarta halkaasi looga dhaliyo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee dagaalka falastiin iyo israa'iil waxaa iminka kusoo biiraya dowladda shiinaha kadib markii maraakiibteeda dagaalka ay soo dhex fidhiisteen kuweyt hase ha ahaatee cabsi xoogan ayaa soo wajahday maraykanka iyo yuhuudda al qasam ayaa sii daysay laba maxbuus oo maraykan ah iyadoo loo marayo dhexdhexaadinta dowladda qatar haddaba labadaasi maxbuus ee xamaas sii daysay maxaa loogu baddashay maraykanka haddii aan ku horeeyo abu cubayda oo ah afhayeenka guudada alkasam ayaa sheegay in guutooyinka ay sii daayeen laba maxbuus oo maraykan ahi sababo bini-aadinimo iyagoo ka jawaabaya dadaalada dhexdhexaadinta ee dowladda qadar haddaba alkasam waxba kuma beddelan laakiin dowladda qadar ayaa ka codsatay inay sii dayso labadaasi haween ahi abu cubayda waxa uu intaasi ku daray bayaan uu soo saaray shalay oo jimco ah in sii deynta labada maxbuus hooyo iyo gabadheeda ay ku timid si loo caddeeyo dadka maraykanka iyo caalamkaba in eedeymaha madaxweynaha maraykanka john bayden iyo maamulkiisa fadhiidka ah ay yihiin kuwo been abuur ahi eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn ay ka faafiyaan xamaas wakaaladda wararka ee royters ayaa ku warantay telefishinka yahuudda ee talaafiif ay xaqiijisay siideynta labada maxbuus ee ka tirsan guutada alqasam garabka militariga ee dhaqdhaqaaqayska caabinta islaamiga ee xamaas ilo xog ogaal ahay ayaa wakaalada wararka royters u sheegay in labada maxbuus ay hadda ku jiraan gacanta hay-adda lanqeyrta cas ee caalamiga ah xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka bilken ayaa kala hadlay amiirka dowlada qatar sheekh tamiim jimcihii shalaytii ka horeysay asiga oo ku sugnaa magaalada dooxa ee dalkaasi qatar waxayna sidoo kale ka wada hadlayeen horumarka xaalada dhulka falastiin iyo saameynta ay ku yeelan karto xaalada bini-aadinimo ee halkaasi ka jirta bilken ayaa ka codsaday dowladda qatar in ay xamaas la hadasho islamarkaasina ugu yaraan dadka xanuunsanaya halkaasi laga sii daayo hooyadan iyo gabadheeda ayaa la sheegay in xanuun ba-an uu halkaasi ku qabtay bilken ayaa sheegay in kulankii uu la qaatay amiirka qatar uu u muujiyey sida ugu faraxsan yahay dadaalka dooxa ee lagu xaqiijinayo soo celinta la haystayaashii ay haysteen xamaas amiirka dowlada qatar ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in la sameeyo dadaal lagu yaraynayo xaalada sii xumaanaysa in marinada kasa loo furo marinada nabdoon ee gargaarka iyo gargaarka bini-aadinnimo iyo in la hubiyo in rabshaduhu aysan kusii fidin gobolka dhankiisa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee qatar ayaa sheegay in siideynta labadan <foreign> la haystayaasha ee <language> maraykanka ahi ee gasa ka timid kadib xiriiro badan oo is-dabajoog ahi oo ay la yeesheen dhammaan dhinacyada waxa uu intaasi ku daray in qatar ay rajaynayso in wada hadalku uu horseedo siideynta dhammaan la haystayaasha rayidka ahi ee u dhashay dhammaan jinsiyadaha isagoo carabka ku adkeeyey in wada hadalka lagu sii deyn doono la haystayaasha ay sii wadi doonaan israa'il iyo xamas waa berigii toddobadii oktoobar guutooyinka alkasam iyo kooxaha kale ee falistiiniiinta ee ku sugan marinka khasa waxay bilaabeen howlgalka daadadka al aksa iyagoo ka jawaabaya weerarada joogtada ahi ee ay ciidamada yahuudda iyo kuwo kale ay ku hayaan shacabka falastiin hantidooda iyo xurmadda ay leeyihiin gaar ahaan masjidka al-akhsa oo ku yaala bariga qudus islamarkaasina xoog ayay ku haystaan xamas ayaa sheegtay inay haysato laba boqol oo maxbuus halka kooxaha kale ee wax iska caabinta ee marinka kasa ay gacanta ku hayaan konton kale waxa ay sheegtay in ka badan labaatan maxbuus lagu dilay duqaymaha cirka e israa'il balse ma aysan bixin wax faahfaahin dheeraad ahi gumaysiga yuhuudda ayaa weerar is-dabajoog ahi ku qaaday kasa iyago oo duqaymo xooggan oo cirka ahi ku burburiyey xaafado dhan waxaa ku dhaawacmay kumanaan qof qaar badanna wa ay ku dhinteen yuhuudda ayaa sheegtay in aysan joojin doonin go'doominta ay ku hayso marinka kasa haddii aan maxaabiista yuhuudda ahi aan lasii daynin si kastaba ha ahaatee labadani u dhashay maraykanka lasii daayey aad ayay ugu farxeen shacabka maraykanka iyo dowladdaasi maraykanka dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka